maanta oo taariikhdu tahay 23 bisha November 2022 kadib markaan dhageystay warbixintii ay soo diyaariyeen gudiga aan u magacaabay xaaladda abaaraha ee dalka taas oo muujisay inuu dalka ku sugan yahay xaalad adag oo keeneen abaaruhu sida darteed waxaan ku dhawaaqayaa inuu dalku galay xaalad degdeg ah oo bini'aadamnimo loona baahan yahay gurmad degdeg ah gudaha iyo dibadda waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ganacsatada culimada diinka qurba joogta beesha caalamka saaxiibada Soomaaliyeed inay si mug leh uga qayb qaataan taakulinta dadka oo abaaruhu saameeyeen waana arrin degdeg ah waxaan rajaynayaa inaad si degdeg ah ugu soo gurmataan wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaah